kulanti wacan saaxiibayaal kusoo dhowaada wararka caalamka iyo soomaalida waa afar iyo labaatanka bisha siddeedaad sannada labada kun iyo labaatanka qodobada ugu waaweyn ee warka subaxnimo aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey magacaabista xilka ra-iisul wasaaraha cusub farmaajo oo kulan albaabada u xiran yahay madaxtooyada kula yeeshay xalay cali maxamed geedi oo loo saadaalinayo in saacadaha soo socda loo magacaabo xilkaasi haddaba maxay ka wada hadleen madaxweyne farmaajo iyo cali maxamed geeddi xog xasaasi o aan idinkaga hayn ayaan idiin soo gudbin doonaa madaxweyne farmaajo oo beesha caalamka ka aqbalay dalab xasaasi oo la xihiira axmed madoobe iyo dani dowladda federaalka oo si lama filaan ah ciidamo u geysay magaalada jowhar iyo waare oo afduub lagu soo xerogelinayo itoobiya oo shaacisay qorsho ku aadan dekedaha soomaaliya oo ay damacsan tahay iyo loolanka darafyada dowladda federaalka puntlan iyo jubbaland yaa lugta iska togtay waa warbixin xogo iyo macluumaad xambaarsan oo aan halkan idinkugu soo gudbin doono intaasi daawadyal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa markan waxaad ku soo dhowaataan iyago fidsan aynu ku biloawnay faahfaahina dheeraad aya waxa ay ka soo baxayaan magacaabista xilka ra-iisul wasaaraha soomaaliya shaksiga loo waday iyo weliba kulamo xasaasi oo ka socda madaxtooyada soomaaliya kuwaas oo yeelanayaan siyaasiyiin loo sadaalinaya in xilkaasi loo magacaaba iyo madaxweyne farmaajo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa xalay madaxtooyada soomaaliya kulan gaar ahi kula yeeshay siyaasiga loo wada ra-iisul wasaaraha soomaaliya mudane cali maxamed geeddi kaas oo si aad ah loo hadalhaya in xilkaasi ha loo magacaabayo madaxweyne farmaajo oo dalbaday kulanka ayaa cali maxamed geeddi kala hadlay arrimo dhowra ka hor inta uusan ku dhawaaqin magiciisa arrimaha arima... sida weyn loogala hadlay cali maxamed geeddi ayaa waxaa ka mida in marka xilka loo dhaariya durbo uu gudagala howlaha hortabinta leh gaar ahaan inuu xoogga saaro arrimaha doorashooyinka akuaaakuaaaanka waxaa dhammaad ku dhow wakhtiga soddonka maalmood ee uu madaxweyne farmaajo siinaya dastuurka si usoo magacaabo ra-iisul wasaaraha dalka balse ilaa i haddama muuqato in lagu soo magacaabi doono muddadaasi madaxweynaha soomaaliya oo haatan magacaabida ay ku qaadatay muddo siddeed iyo labaatan cisho ahi ayaa laga yaabaa inuu baarlamaanka weydiisto wu waqhti dhiiri ah sida ay ilowareedyo ka tirsan villa soomaaliya u sheegeen shabakada wararka maanta madaxweyne farmaajo waxaa haysta culeysyo siyaasadeed oo ay ugu weyn tahay magacaabida xilka ra-isul wasaaraha oo haatan ay ku qaadatay siddeed iyo labaatan maalmood laga yaaba inay wax ku darsamaan balse waxaa huubanti ahin labada maalmood ee soo socota inuu magacaabayo marka loo eego wakhtiga yar ee uu hayso iyo kala guurka siyaasadeed ee uu dalka galay iyo caqabadaha ku xiran ay ka mid tahay doorashada dalka ninka lasoo magacaabi doono kuma raaxaysan doono mana nasan doono waayo waxaa laga doonayaa inuu maro waddo qarjajeex oo ay daasan yihiin shabaqyo siyaasadeed sidaa daraaddeedna ninka imaan doono waxay ku xidhan tahay inuu la socdo hadba siyaasada uu la yimaado inkastoo dadka soomaaliyeed ay magacyo fara badan hadalhayaan ninka ugu miisaanka weyn oo dadka hadalhayana waxaa ka mid a cali maxamed geeddi horey u soo noqday ra-yisal wasaare lana aaminsan yahay inuu miisaan siyaasadeed ku leeyahay banaadir iyo qaar ka mid a maamulada dalka sida aan xogta ku helnay madaxweynaha ayaa qorshaynaya inuu ra-yisul wasaaraha magacaawe marka heshiis buuxa laga gaaro arrimaha doorashooyinka dalka inkastoo heshiis lagu soo gaaray shirkii dhuusamareeb saddex haddana waxaa weli heshiiskaasi qayb ka ahayn puntland iyo jubbalan ma cadda sababta uu madaxweynaha magacaabista raiisul wasaaraha u la sugaya arrimaha doorashooyinka hase yeeshee waxaa la aaminsan yahay inay tahay iskuday uu ku xaqiijinayo in rayisal wasaaraha cusub aannu wax kaalin ahi ku yeelan go'aanka gaarisa arrimaha doorashooyinka dalka si kastaba madaxweyne farmaajo ayaa ah qof aan la saadaalin karin waxaana suurtagala inuu ra-isul wasaaraha cusub magacaabo xilli dhow haddii ay muuqato in xilka muranka doorashooyinka aanu dhoweyn dhinaca kalena beesha caalamko dadaal xoogle u gashay in heshiiskii doorashada ee dhuusa mareeb saddex la dhammaystira ayaa madaxweynaha soomaaliya ku qancisay inuu kulan kale qabto ay ka soo qaybgalaan madaxda maamul goboleedyada puntland iyo jubbaland oo ka maqnaa shirkii dhuusamareeb saddex waxaa arrintan lagu soo qaaday kulan garoonka magaalada muqdisho ku dhex maray safiirka maraykanka iyo madaxweyne farmaajo kow-iyo labaatankii agoosto kadibna waxaa xigay xiriiras dabajooga oo u socday madaxweyne farmaajo beesha caalamka iyo madaxweynaha saciid cabdilaahi dani iyo axmed madoobe oo ku saabsanaa siday ugu soo biiri lahaayeen heshiiska doorashada dhuusamareeb saddex puntland iyo jubbaland oo qaadacay heshiiskii doorashada ayaa diyaarinaya qodobada ay ku diidan yihiin iyo sida ay doonayaan inu wax loogu bedelo ama lagu daro waxaana ay doonayaan in beesha caalamka goobjoog ka noqoto kulanka soo socda ee la isugu keenaya labada dhinac kaasoo aan weli la ciimin goobta uu ka dhacayo laakiin madaxweyne farmaajo lagu wado inuu casuumaad u diro madaxweynayaasha puntland iyo jubbaland madaxweyne farmaajo ayaan weli aqbalin in shirka la qabanqaabinayo ay qayb ka noqdaan madaxda xisbiyada mucaaradka iyo uurada bulshada rayidka waxaana arrintan si xoog leh dadaal u geliyey safiirka mareykanka ee soomaaliya donald yamamoto wakiilka qaramada midoobe ee soomaaliya jemes swan iyo safiirka midooda yuruba kqaybaha hore ee wararka soomaalida ayaa daawanaysaan halkaad nagala socotaanna waa shabakada wararka maanta geysa kalena dowladda federaalk -ka ee soomaaliya ayaa si lama filaana ciidamo u geysay magaalada jowhar ee caasimada maamulka hirshabeelle ciidamadan ay dowlada geysay magaalada jowhar ayaa safar dhulka uga baxay magaalada muqdisho waxaana ay mareen wadda qarjajeex oo wa aan ahayn waddada laamiga ee isku xirta labada magaalo inkastoo aan si rasmi a loo ogeyn ujeedada ciidamadan ay dowladda soomaaliya u geystay magaalada jowhar haddana waxaa la rumaysan yahay inay sabab u tahay wakhtiga doorashada hirshabeelle oo soo dhawaatay maadaama wakhtiga waare uu gabagaba yahay sidoo kale xilliga ay ciidamadan tageen magaalada jowhar ayaa kusoo aadaya xilli ay magaalada ka wada maqan yihiin saddexda mas-uul ugu sareysa sida madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka iyo gudoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa waxaa haatan hadalhayn ku aadan inuu khilaaf ka dhexeeya madaxda ugu saraysa maamulka hiirshabelle waxaana sidoo kale socda ololo wakhti kordhin loogu sameynaya madaxweyne waare madaxda hirshabeelle iyo dowladda soomaaliya ayaa weli ka hadleen ciidamada maanta gaaray magaalada jowhar dowladda soomaaliya ayaa horay ciidamo u geysay magaalada dhuusamareeb ee caasimada maamulka galmudug waxaana ugu dambeyntii la afgembiyey maamulka ahlu sunna ee gacanta ku hayay dhuusamareeb iyo guriceel waxaana hadda taagan cabsi ku aadan in sidaasi oo kale laga sameeyo magaalada jowhar dowladda itoobiya ayaa sheegtay inay sare u qaadaysa tirada dekedaha isticmaasho ee soomaaliya iyo kuwa kale ee ku yaalla dalalka deriska la ah maadaama aysan iyada lahayn wax dekeda maareeyaha dekedaha ee dowlada itoobiya macono abara ayaa sheegay in dowlada etoobiya hoda heshiis <upPS> ku aadan isticmaalka dekedaha kula jirta wadamada soomaaliya jabuuti iyo suudan ay qorsheenaysa inay isticmaasho dekedo cusub maadaama ay ku howlan yihiin kuwo aada u fara badan maadaama uu dalkeena ballaaran yahay waxaa muhiima in la adeegsado dekedo badan oo wax lagala soo dego waxaana ladarsanay waxaana la daraasaynayaa dhinacyada ugu haboon ee laga hirgelin karo dekedahaasi tusaale ahaan dhinaca galbeedka koonfurta tee ku habboon sidoo kale bartamaha dalka iyo bariga tee ku haboon markaynu sidaasi leenahay waxaa laga duulayaa masaafada konteynarada sida mid kasta goobtii laga soo gelin kara mar markaana waxaa la xadidaya qarashaadki ku bixi jiray dib urarka ayuu yiri aronmacona abara oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in dekedaha ay hadda qorsheynayaan inay badiyaan isticmaalkooda ay kala yihiin jabuuti suudaan somalilan kenya iyo eritria ilaa iyo hadda dekedaha aanu heshiiska la saxiixnay waxaa ka mid a jabuuti suudaan iyo somalilan kenya iyo eritrea ayaa la qorsheynayaa waxaannu qorsheenay inaannu ka faa'idaysano dekedaha dalalka deriska iyadoo laga duulayo meel kasta so goobta ku habboon ee ay allaabta la soo gelin kara iyo alaabooyinka dalkeena dhoofiyo goobta ugu habboon ee laga dhoofin karo makoona abaara ayaa sidoo kale xusay in qorshahooda uu yahay sidaay u badin lahaayeen tartanka dekedaha iyadoo door bidayaan inay isticmaalaan dekedo badan si ay u helaan qiimo jaban hadalka kasoo yeray abaar ayaa kusoo aadaya xilli madaxweynaha soomaaliya iyo kan itoobiya ay horey u kala seexdeen heshiisyo dhigaya in itoobiya maalgashato afar deked uu ku yaala soomaaliya inkastoo aan si rasmi a loo cayimin waxa ay kale yihiin ugu dambayntiina loolanka darafyada dowladda federaalka puntland iyo jubbaland yaa lugta iska toogtay waa warbixin kooban oo xogo iyo macluumaad deeriya xambaarsan ninka la yihaahdo cristopher gafen ee qoray buugga the natur of the third wery state ama cilmi baaraha cola olaberg qoray oaof t tird werd waxaay ku qeexan kelimada nepatrominalism in awooda iyo khayraadka dowladnimo loo isticmaalo dana siyaasadeed arintan waxay ka dhici jirtay latin america qarnigii labaatanaad waxaana loo yaqaanay betroleum clint relationship cidda haysata awooda dowladnimo inay xilalka iyo weliba contractiyada ku abaalmariso cidda taageerta ama daacada da u ah oo keliya si ay awoodda usii haysato marka shasiyaadka aan xilalka rasmiga ahayn ayaa kasokeeya dowladnimada oo awood badan leh laakiin xiriir toos a la siiyey maadaama aanan la dhisin nidaamyo dowlanimo oo si hufan ugu adeega marka shasiyaad aanu xilal rasmi ahayn ayaa ka sokeeya dowladnimada oo awood badan leh laakiin xiriir toos a la siiyey maadaama aana la dhisin nidaam dowladnimo oo si hufan ugu adeega danaha muwaadiniinta waa in dadkaasi la doondoona oo xiriirkooda wax kugula furdaamiyaan natiijaduna waa in maasuq maasuq lala dagaalami karin inuu sii xoogayso mooyee siyaasaduna ku shaqaysa hannaanka sidaasi owgeed soomaaliya oo aada wasiiro noqoto waxaa ka awood badan inaad fahamto ciyaarta nebroneobatrilinisamka waayo wasiirka lafdigiisa ayaana awood lahayn haddii uusan kooxdaasi xiriila lahayn hanaankaasi waa midka ay ku dhisantahay dowladda madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo waxaana ku dhisan qaabka siyaasadeed ay ku howlgasho beesha caalamka ee loogu yeeri karo beesha lixaad haddaad tahay qof waaqica la socda kama fili kartid wax sidaasi ka baxsan dowladaha sidaasi u dhisan ee dunida saddexaad هان دلالك أفريكانك تدوينها قود وحي أماليان إن مدحوين فرماجو آمن سيهي والدنيات بدراليزم لكن حقيق دوا إنو آمن سيهي وحي لو يقانا أبرجونيزم قادي دا فرصة دا أو كأهين سياسيين تقارد دا أفريكا أرينتن أياسال وها نتيجة دا كسو بحدي شركة دو dhinaca kalena puntland iyo jubbaland waxay qaateen siyaasad ku salaysan exclusism islosinism iyo weliba dogmatism iyo radeglism oo ah siyaasad ku dhisan isla qumanaan gooni isu socod iyo weliba xagjirnimo ku qotonta aaminaadda inaad keliga iyo raigaaga kaliya uu sax yahay cilmi baarisu waxa ay xusaysaa in qof amaqolo walba ay isugu tagaan afartaasi tilmaamood katar ku yihiin jiritaankooda kuna dambeeyaan in qofka isagu isduqeeyo selef distructife sababtuna waxaa weeye in madaxweynayaasha dani iyo madoobe ay kasoo jeedaan xarakooyin islaami oo qofku iskii isaga aamino in ilaahiy isaga la jiro sidaa daraaddeedna xaqa isagu agyaalo marwalba dhanka siyaasada ilaahay cidna lama jirsado ee aadanaha ayuu isku imtixaamaa oo uu u daayaa loolanka dunida siyaasaduna waxay ku dhisan tahay maxaa suuragal ah oo marwalba khasaaraha ka yarayn kara ee kuma dhisna waxay waxyi quraani oo ilaahay ku waxyoonaya inaad adigu gar leedahay sidaasi ogeed xalka macquulka noqon kara waxaa weeye in madaxda puntland iyo jubbaland ay fahmaan siyaasadda neyobatralismka ku dhisan ee dowlada federaalka ciyaarto kadibna la guraan waxaa ka suurtagalka noqon karaa maadaama nidaamka adduunka cusub new werd udha maanta uu ku dhisan yahay xiriir kala maarmid la-aan soomaaliduna aysan ahayn dadsina u kala maarmi kara marka akrisow adiga aan kuu daaye madaxda dowlada puntland iyo jubbaland ma iyagaa lugaha iska toogtay mise waa la toogtay maxaase la haboon ummadda soomaaliyeed ayaa lagu soo gabagabeeyey qormadaasi oo uu qoray luqmaan xaakim xuseen oo ka hadleysay shirkii dhuusamareeb iyo weliba ujeedooyinka ay leeyihiin madaxda dowladaha puntland iyo jubbaland guud ahaan daawadeel warkii aad kala socoteen chanalkan waa naqinta fadlan haddii aad nagu xusubtahay nagusoo bir oo sabskribesaar sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkayno halkani soo geli